السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كرانتي وعن ونكسن دا وضي المل والبعض جوكتان با وبابادا أدورار كينا كوم أغلي دونتان نوحا كميدا وإذا مضى أسكو دفكا إدولا دا فضل عالكا إيتوبيا وغان كاوا يا دكتور أبي أحمد إدغال كا حوغان كاوا دا وقويقا دالكا إيتوبيا يا وحاي شغانين إدغانا هورلم أي كحوريا فلاقا دا تي بي ألفم sidoo kale ciidanka dowladdu waxa ay sheegeen in ay deegaanada aad u ballaaran tuulooyin iyo degmooyin ka tirsan gobolka xamarada oo dhulka ay hore uga talan jirtay xoogga TPLF inay 24 saac ay la soo dhaafay ciidanka federaalku gacanta ku dhigan. Sidoo kale dowladdu waxa ay sheegtay deegaanada laga xoreeyo xoogga TPLF inay maamuladii hore uga jiray dib ugu soo noqdeen iyadoo halkaasi laga bilaabay hawlihii dowladdu ay ka qaban jirtay deegaanadaasi. Qodobada kale ee wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xoogga TPLF ayaa waxa ay sheegeen inayna dagaalka joojin doonin ilaa ay dowladda Dr. Abiy Ahmed ay saaxada siyaasadda banayso. Xoogga TPLF ayaa waxa ay sheegeen inayna u halgamaynin Tigrayga oo kaliya, iyagoo sheegay inuu halgamayaan Soomaalida, canfarta, oromada, walaytada, gambeelaha iyo qoomiyada kaloo ina halkaasi ku xusin. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta ciidamaad u fara badan oo hubka gaadiidka nocidiisa kala duwan ku hubaysan tababar ugu soo xiray degmada Burqad ee xerada Gaashaanle sare Qadar Mahad Soofe. daawadayaal qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeenna ku maqli doontaan. taariikhdu waxay ku beegan tahay 5-ta bisha 2022. haddaynu u gudagalno wararkeenni oo faahfaahsan, ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ee dagaalka xooggan ka wada waqooyiga dalka Itoobiya uu hoggaanka u hayaa Dr. Abiy Ahmed, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ayaa waxay sheegay 24 saac ee lasoo dhaafay inay xoogga TPLF ka qabsadeen deegaanada ballaaran. si lagu hadal lagu qoray qoraal lagu qoray warbaahinta dowladda federaalka Itoobiya ama TV-ga dowladda federaalka Itoobiya laga sii daayay ayaa waxaa la sheegay ciidamada weynay 24 saac ee lasoo dhaafay ugu yaraan 10 magaalo ay ka xoreeyeen xoogga TPLF. dowladda ayaa waxay sheegtay halkaasi inay ku soo qabatay saraakiil badan oo TPLF ka tirsan, ciidamo badan oo TPLFna halkaasi ay ciidanka dowladdu ay ku xasuuqeen. ilaa waqtiga uu Dr. Abiy Ahmed uu hoggaanka u qabtay ciidamada jiida hore jooga ee dagaalka kula jira xoogga TPLF ayaa ciidanka federaalku guulo waaweyn ka gaarayeen dagaalka lagula jira xoogga Tigrayga. ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed oo hadda ku sugan jiida hore ee waqooyiga asagoo dagaal xoogan ka wada gudaha gobolka xamarada dhul ay hore ugu habsadeen xoogga TPLF ayaa haddana soo sheegay ra'iisul wasaaruhu inuu guulo waaweyn ciidamadiisu ay ka gaareen xoogga TPLF. ciidanka dowladda ayaa waxay sheegeen hadda inay kusii wajahayaan ama ay usii jeedaan usii jahaysteen dhanka ayaa magaalada Kombolja oo ah magaalo istaraatiiji ah oo 2 bilood ka hore ay ka qabsadeen xoogga TPLF. magaalada Kombolja oo magaalo istaraatiiji ah oo xoogga TPLF ilaa waqtiga ay soo gaareen ay halkaasi ay saldhigyo waaweyn ka sameysteen ayaa lasoo sheegay inay ciidamada cirka ee dalka Itoobiya inay halkaasi ka wadaan duqeymaha aad u culus ayagoo usii gobol xadhaya ciidanka uu ra'iisul wasaaruhu hogaaminayo ee ku soo wajahan magaaladaasi. ciidanka dowladda ayaa waxaa la sheegay inay deegaanada ay ka mid ka yihiin Waraa'iilo, Ajbara, Jina, Doba, Majote, Shirate, Kalu, Kamize, Rikena, Waladina inay magaalooyin ka dhan xoogga TPLF laga xoreeyay. ciidanka dowladda ayaa waxaa la sheegay maalooyinka aadka u badan inay ciidamadu gaareen 24 saac ee lasoo dhaafay ayagoo maleeshiyaadkii Tigrayga halkaasi iskaga carareen. maleeshiyaadka Tigrayga ayaa kusii qulqulaya magaalada Kombolja ayagoo halkaasi godo waaweyn ka samaysanaya. hase yeeshee ciidanka federaalka oo aad u hubaysan oo ra'iisul wasaaruhuna u dhex kacayo ayaa halkaasi kusii wajahan. dadka magaalada Kombolja ku sugan ayaa lasoo sheegay inay iskaga qaxayaan ayagoo la filaya magaaladaasi inuu ka dhici doono dagaal aad u culus. magaalada istaraatiijiga xoogga TPLFna ay ku qabsadeen ugu yaraan 2 bilood ay ku dagaalameen magaaladaasi, ciidanka dowladdana si xoog ah looga soo saaray ayaa hadda moodaa mar kale inay wajahaysaa dagaalkii ugu cuslaa. afhayeenka TPLF ayaa maru maanta waraysi siinayay idaacadda Reuters ayaa waxa uu sheegay
kibeena federaalka inaan joojin doonin ilaa ay xukuumadda Dr. Abiy Ahmed ay saaxada siyaasadda banayso ama ay iskaga tagto dalka. Afayeka ayaa waxa uu sheegay TPLF inay dagaalka sii wadi doonto marnaba inaan hakini doonin ilaa ay gaadho ujeeddadeedu ahaa inuu Dr. Abiy Ahmed uu arkaan Tigray wada uga koobad ee qoomiyadda Tigray inuu yahay ilaa uu saaxada siyaasadda banayo. TPLF ayaa waxa ay sheegtay inay wali awood u leedahay inay la sii dagaalanto ciidanka federaalka ama ay gaadho meelaha ay tigsanayso. Uu ku sheegay afayeenka magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia inay xoogga TPLF gaari doonaan. Afayeenka ayaa waxa uu sheegay TPLF dagaalka wajigii hore way beddeshay, asagoo sheegay inay dib isku habeyn la wado marka la dagaal guluf ah la qaadi doono markaana uu yahay dagaalka ugu dambeysta ee dowladda federaalka ee Dr. Abiy Ahmed lagaga takhallusi doono. Sidoo kale afayeenka ayaa waxa uu sheegay TPLF inaynu u dagaalamaynin Tigray oo kaliya, dagaalkuna inuuna qusaynin Tigray oo kaliya. Afayeenka ayaa waxa uu sheegay Tigraygu inay u dagaalamayaan qoomiyadaha Soomaalida, Oromada, Canfarta, Walaytada, Gambeella, Binishangulka iyo qoomiyada kale oo badan. Afayeenka ayaa waxa uu sheegay jamhadaha ay isbahaysiga leeyihiin ee dagaalka kula wada jira dowladda federaalka Ethiopia inay qaybo badan oo ka mid ah ay siyaasad ahaan ku kala duwan yihiin, hase yeeshee waxa uu sheegay midda kaliya ee laga midaysan yahay inay tahay in la rido dowladda uu ku sheegay Macan Gaga waa dowladda Dr. Abiy Ahmed. Afayeenka ayaa waxa uu sheegay qoomiyadda Soomaalida iyo Oromada iyo Canfarta inay xaq u yihiin in loo dagaalamo ay waajibna tahay in la xoreeyo cadowgana laga dulqaado. TPLF oo la wada ogsoon yahay inay 27 saac ay dalka Ethiopia ka talinaysay qoomiyadaha ay sida xor u gumaaday inay kow ka tahay Soomaalida iyo Oromada ayaa hadda waxa ay ku doodaysaa waxaanu xoreynaynaa Soomaalida iyo Oromada. Xoogga TPLF ayaa waqtiga ay deegaanka Soomaalida ka talinayeen ayaa waxa u geysteen gumaad aad u badan, ayagoo la sheegay inay weeraan dhowr milyan oo qof ay halkaasi ku dileen gobolka Soomaalida. Gobolka Soomaalida ayaa waxaa ka dhacay xasuuqii ugu badnaa sida ay wada ogsoon yihiin shacabka Soomaaliyeed. Shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ayaan hadda marna laga dhaadhicin karin. TPLF ayaa inay halgamaysay, TPLF ayaa cadow laga dulqaadaysaa heshiisyada shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Maanta waxay ka midaysay inay la dagaalamaan xoogga TPLF sida lagu yiri afka dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale TPLF ayaa waxay sheegtay qoomiyadda Oromadu inay tahay qoomiyad loo halgamo qoomiyadda mujaahidiin u dagaalamaya la inay ka midaysan yihiin inay gumaystaha Ethiopia laga hoos baxo. Qodobka ugu dambeeya warkeenna aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maanta tababar ciidan u soo xiray ciidamo aad u fara badan oo aad u hubaysan. Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa looga bartay waqti kasta oo tababar loo soo xirayo inay ciidan kaliya oo uniformkooda qaba ay dowladduna halkaasi kaga qayb gasho xarigana loogu soo jaro. Hase yeeshee ciidanka maanta tababarka loo soo xiray ayaa watay tekhnika gaari, iyadoo halkaasi lagu soo bandhigay gaariyo aad tekhnika oo hubka noocyada kala duwan ay saaran yihiin. Ciidamaduna halkaasi ay dhoolatuska sameynayeen. Ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida oo ciidan aad u fara badan aadna u tayeysan ayaa dowlad deegaanka Soomaalida ilaa waqtigii isbeddelka ka dhacay dowladda Mustafa Maxamed Cumar waxay sameysay inay ciidanka aad awoodooda kor u qaado, ayaa tiro ahaan iyo tayo ahaanba iyo dhanka hubkaba ayaa uga xoojisay. Ciidanka maanta tababarka loo soo xiray ayaa waxaad moodaysay inuu ciidamadii hore ka tayeen badan yahay, iyadoo ciidamo aad u hubaysan uniformkooda iyo dhanka saraakiisha ciidankuba ay ciidan aad u dhisay halkaasi lagu soo bandhigay. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa wacad ku maray inay ciidanka sii xoojin doonaan una noqon doono ciidan cadow kasta oo kusoo duula dowlad deegaanka Soomaalida meel saari doona, iyadoo horey looga baday ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida inayna ciidan tayadooda aad u wanaagsan tahay, haddana ciidankana ay sii xoojin doonaan waa sida lagu yiraafka dowlad deegaanka Soomaalida. Tan iyo kulanti dambe wacan. Salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.